kusoo dhawaada video wili haad oo nagu talagalnay inaan uga faa'iideyno walaalaha Soomaaliyeed ee raba inay barbarooni si tayale ay u soo saaraan. Wali waxaan joognaa Naasirigi ayaan ka hadlaynaa sidii looga soo saari lahaa dalag tayale oo hadhow beerta loogu talaali lahaa. Laakiin waxaa jira cudurro u baahan inta Naasiriga joogtid inaad la dagaalantid. Haddii aad ku guuleysato inaad la dagaalantid, insha Allah beerti waxaa geynaysaa marka dalag tayale oo talaalaysa oo hadhow insha Allah aad wax fiican kasoo saari kartid. Laakiin cudurradan aan u hadlayno halkan haddii ay ku saameeyaan waa adag tahay inuu tayo yeesho oo hadhow marka aad geyso Naasirigii wax fiican ma soo saari karo. Marka video waxaan u hadlaynaa cudur la yiraahdo dumping off oo aad u dhib badan oo beeraleyda meel kasta adduunka saameeya. Ha isticmaalaan ciid oo banaanka ku abuuraan ama ha isticmaalaan waxa loo yaqaano media oo caagadaha ku koriyaan. Marka fadlan ka faa'iidayso. Salaamu alaykum, kusoo dhawaada video kale idin diyaarisay Farm Soomaaliya oo nagu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacaygu waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, beelkana taabo si aad ku dhaafin video kasta oo kanaalka soo dhigno. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad u gudbisid oo la wadaagtid walaalaha kale Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan oo dad badan ay u gaarto. Waa mahadsantihiin. Salaamu alaykum, kusoo dhawaada videoga lixaad ee aan ka diyaarinay barbarooniga. Markii aad rabtid inaad cudur maamushid oo aad la dagaalantid, mid waxaa keena wax la yiraahdo biotic oo noolayaal ah, midna waxaa keena abiotic. Biyihii, hawadii iyo ciiddiiba waa waxaa noolayn, laakiin cudurkii inuu faafo ama uu dhasho ayay keenaan. Biyihii haddaa ku yarayso cudur ayay u geedka u horseedayaan. Haddii ciiddu cirir isku tahay, hawo aysan haysan cudura imaanaysa. Ciiddii hadday isku ciriri tahay ama ay ciiddu ciid aan ku habboonayn in abuurka sirka lagu soo saaro oo Naasirigii aan ku fiicnayn, cudurro ayay keenaysaa. Sidoo kale waa naqaanaa cayayaanada, fangaska, bakteeriyada, waxyaabahaasoo dhan cudurro ayay wax u keenaan dalagyada barbarooniga iyo qudaaraha kale iyo geedaha kale oo lasoo saaro. Marka waxaa muhiim ah markaa fikiraysid inaad noolaha iyo waxaa noolaha ahayn labadaba sidaa u maamuli lahayd inaad ka fikirtid. Markii la rabo in lasoo saaro barbarooni, dhibaatooyin badan iyo cudurro badan oo kala duwan ayaa ku dhaca. Cayayaan ha noqoto dhaawac gaarsiiya, fangas ha noqoto, stress kale iyo dhibaatooyin kale oo ay u keenaan sida loo maamulo biyihii iyo nafaqadii ha jiraan. Waxyaabahaasoo dhan marka waxaa lagaa rabaa in aad xakamaysid oo kontaroolshid si aad u soo saartid dalag tayo leh. Beeraley badan oo Soomaaliya dhibaatada haysataa waxa weeye inay u sugaan oo cudurka ay bilaabaan la dagaalkiisa markii geedku uu soo weynaado. Markaasna waxaa laga yaabaa inay waqtigiiba uu ku dhammaaday oysan waxba ka qaban karin. Marka geedku inta uu yaryahay sidaa hadda videogan waxa hadlayno oo Naasiriga uu joogo, markaas ayaa la rabaa inaad dagaalka aad bilowdid. Marka Naasiriga oon ka hadlayno videogan, rabna inaan uga sheekeyno Naasiriga cudur la yiraahdo dumping off ayaa ah midka ugu badan oo aadka u dhiba oo dhibaatada weyn u geysta. Lama kala jecla haddii aad ku korinaysid media iyo haddii aad ku korinaysid ciidba. Cudurkan Naasiriyaasha aad ayuu u dhibaa oo barbaroonigii iyo qudaarihii kale markii lasoo saaray ayagoo yaryar ayuu laayaa. Marka cudurkan ayaa la rabaa inaad iska kontaroolshid si aad u soo saartid abuur tayo leh oo hadhow aad beerti aad ku talaashid. Marka waa maxay horta dumping off? Waa cudur noocee ah? Marka dumping off waxaa keena noolayaal aad u yaryar oo fangas ah ama fangas oo kale ah. Noocyadaas ayaa keena oo ciidaha laga helo adduunka oo dhan. Dhibaato weyn ayuuna u geystaa. Marka ciiddaas oo laga helayo mid waxaa ku jirta oo wax lagu abuuri jiray iyo mid wax lagu abuuri jirinba. Marka iyadan ciidda xataa hore wax lagu abuuri jirin waa laga helaa cuduradan oo dumping off-ka ah. Marka dhibaatada ay qabaan marka kuwan oo u geystaan Naasiriga dalagyada laga soo saaray oo yaryarka ah, waxaa ka mid ah mararka qaar inay sabab u baahnayn ba dhaawac oo geedkii inuu dhaawac yahay uma baahna. Geedkii oo aan dhaawac ahayn ayay haddana gelayaan oo dhibaato ay u geysanayaan. Laakiin geedka haddii uu dhaawac uu gaaro, waxay sahlaysaa oo dedejinaysaa inuu cudurkii uu kusii dhaco. Rhizoctonia mid la yiraahdo ayaa ka mid ah fangasyada dhibaatada weyn u geysta oo ciidda ku jira. Marka sida aan sheegnay, dalagyo fara badan ayuu ku dhacaa cudurkan. Yaanyo ha ahaato, barbarooni ha ahaato, qudaaro kala duwan ha ahaato, geedaha lagu qurxiyo oo yararka ah oo xaafada lagu qurxiyo ha ahaato, kuwaasoo dhan ayuu ku dhacaa. Sida aan sheegnayna, inta badan
cudurkan wuxuu ku dhacaa geedaha yararka, geedaha waaweyn kuma dhaco. Wuxuu ku dhacaa geedaha markii nursery lagu abuurayo oo la korinayo oo yaryarka ay yihiin oo aadka u jilicsan yihiin, markaas wey marka uu geedku weynaado wuu iska difaacaa inta badan cuduradan yararka. Marka nursery-ga ayuu dhib weyn ku hayaa. Calaamadaha marka lagu yaqaano oo aad ku aqoonsanaysid cudurkan waa maxay? Calaamadihiisa marka oo si toosa in loo sheego waa adag tahay, maadaama ay keenaan nooleyaal fara badan oo kala duwan oo ciidda ku jira. Maadaama ay keenaan, mararka qaar waa adag tahay in calaamadihiisa la saaro. Marka waxyaabaha lagu yaqaano marka waxaa ka mid ah in markii ay soo baxaan seedlinkii ay bannaanka ay yimaadaan inay dhacaan, inta xididkoodii khafiif noqdo inay dhacaan oo dhinac u daataan, iyadoo xataa biyo ku jiraan oo meesha qalalayn ayay haddana dhinac isaga daadanayaan. Hadhow markii aad soo bixisid si sawirada aad ka aragto oo bannaanka aad keentid, waxaa arkaysaa inay yeelanayaan marka xidid midabkiisu uu dhaag yahay oo madow uu yahay oo kalarkiisu uu isbedelay oo faliiq ah oon tabar lahayn ayaa ku arkaysaa. Mararka qaar xataa waxaa dhacda in uusaba soo bixinba, mirtii markaa ku rido oo mirtii haleeyo bannaankaba isaba imaanba mirti ay soo baxdo cudurka uu ku noqdo. Hadda sawirka hoose haddaa fiirisid waa sawir fayow, kaas cudurku kuma dhicin. Laakiin midka kore cudurka ayaa ku dhacay, waa ujeedaa sida uu midabkiisu madowga uu yahay, u halaysan yahay. Marka haddii aad aragtid abuurkaagii oo soo baxay oo bannaanka yaalla oo markii aad isagoo biyo fiican haysta aad aragta dhinac u daadanaya, waa cudurkan. Waxay u badan tahay inuu yahay cudurkan. Kuwan oo kale waa abuur caafimaad qaba oo xididkoodu uu cad yahay oo nadiif u yahay. Xaalada marka waxaa jira oo cudurkan sahla inuu faafo, kahortagna waa la samayn karaa. Oo xaaladaha haddii aad ka hortagtid oo uu ku faafiyo aad ogtahay, waxaad kuu suurtoobaysa inaad kahortag samayso oo dhibaatadiisa aad joojiso ama aad yarayso. Xaalada marka waxaa jira oo ku fiican oo weliba geedaha uu haleeyo oo uu galo, sidii barbaroonigo kale iyo yaanyadoo kale, xaalado ku fiicana jira. Xaaladahaas hadduu helo, wuxuu samaynayaa daqiiqado gudahood ayuu geedkii gelayaa, dhibaato weyna u geysanayaa. Marka xaaladahaas ayaa la rabaa inaad kontaroolshid. Weliba dhibaatada ugu daran ee cudurkan uu qabo waxa weeye in uu sanado ama bilo uu ciidda isaga jirayo oo uu ku noolaa karo, isagoon geedihii uu ku noolaa lahaa aysan ku jirin ciidda, ayuu intaasoo sano uu ciidda haddana isaga jirayaa. Hadhow marka uu helo geed ku habboon uu dhex geli karo sida barbaroonigo kale, ayuu soo noolaanayaa. Wuxuuna u baahan yahay si uu soo noolaado oo geedkii uu dhaawac u geysto qoyaan fara badan, inuu qoyaan fara badan haysto ayuu u baahan yahay. Kabacdi ayuu geedkii cudurka ku ridi karaa, oo abuurkii yararka ahaa seedlingkii, markaas ayuu cudurka ku ridi karaa. Marka xakamayn marka waxaa jirta dabiici ah oo la isticmaali karo. Marka waxaa jirta xakamayn dabiici ah oo cudurkan lagu yarayn karo oo lagu waardiyeyn karo oo la yiraahdo cultural control. Marka cultural control-ku aad ayay muhiim u tahay in cudurkan laga hortago lana control, aad ayay muhiim u tahay. Marka seed bed-ka meesha la yiraahdo oo lagu diyaariyo geedaha nursery-ga markii lagu diyaariyo kale, waa in biyaha loogu shubaa si taxadar leh, in biyihii laga badiyo oo ciidda iska qoyan tahay lama rabo. Waxaa kaloo muhiim ah inaad samaysid in aad abuurka mirta markaad duugaysid ama aad rabtid transplant inaad samayso, inaad meel fog aada gaarsiin ee meesha ugu habooneed in aad gaarsiisid oo ku duugtid. Haddii aad meel fog gaarsiiso, waxaa adkaanaysa in mirtiina soo baxdo, geedkiina uu karo, kabacdina uu chance uu ku helo cudurkii, ilaa wax badan ciidda ku jiraani. Mirtii marka waxaa rabtaa inay si dhaqsa ay ku soo baxdo si ay cudurka ay ugu koraan, si dhaqsa uga baxsadaan ayaa la rabaa. Haddii marka ciid adag iyo dhagxaan adag ay dul saaran yihiin oo si sahal ay kusoo bixi waayaan, cudurkii iyo dhibaatadii ayay soo dedejinaysaa. Marka taas ka fakar. Waxaa jirto kale ciidda ugu habboon oo ku fiican in cudurkan lagula dagaalamo. Ciiddaas marka ugu habboon waa midda isku dhafan oo ciidda bacaadka ah, ciid dhoobeydo kale, iyo haddii aad isticmaalaysid oo awoodi inaad heshid compost, ciiddaas furfuran ayaa la rabaa. Ciid aad dhooqo u ah oo isku dhegan oo mirti ku adkaynaysa inay soo baxdo ma fiicna. Marka haddii beertaada ay jirto meesha ciidda ugu furfuran ay tahay, meel ku habboonna ay tahay, meeshaas ayaa maaragtay lagu soo abuuraa oo lagu koriyaa. Haddii aad awoodid inaad ciidda isku dartid oo ciid furfuran aad ka dhigi kartidna, waa muhiim, ayadana waa la samayn karaa.
marka ciidaas ayaa ugu haboon si dhaqsa ay ku koriyaan. Marka ujeedada taas laga leeyahay waxa weeye in biyihi markii aad waraabisid aysan dhex fariisan, ay ka gudbaan oo ay helaan abuurkii xilli qalayl ah, qalayl oo digeedkii dhibaato gaaraysa lama rabo, laakiin waxaa la rabaa khafiif ah, kaas cudurkan qoyaankaas fiican ayuu u baahan yahay si uu geedka u dhex galo. Haddii qoyaankaas tirada badan la oo waqtiga dheer hadduusan helin, geedkii markaas waxba kama qaadi karo inta badan insha Allah. Haddii aad dabcan aad isticmaalaysid media oo lagu koriyo containerskan yarka lagu koriyo, haddii aad isticmaalaysid iyadana sidoo kale ayaa u dhaqmaysaa, because iyadana cudurku wuu ku dhashaa, sidaas kale ayuu dhibaato u geystaa. Marka iyadana waxaa la rabaa inaad qoyaanka ka badin oo ay meel huur qoyaan iska dhex fariisto inaadan iyadana samayn. Waa sida ciid oo kale. Sawirkan aad arkaysid waa sawir aan Kenya ka qaaday oo ciid la karinayo. Hore ayaan waxa u malaynayaa aan video kale uga hadlay oo waxa la sameynayaa, haantaas biyo ayaa ku jira, hoosteeda ayaa dab laga shidayaa, ciidiina waxay ku jirtaa sawirka midigta ah. Aariyo kulul ayay marka tubooyinkaas ay ku sii daynayaan, sidaas ayay marka ciidii ku karkarmaysaa oo kulayl saa'ida ku noqonaysaa oo nooleyaashii ku jira dhan ay ku dilaysaa intooda badan. Laakiin dabcan hawl badan ayay u baahan tahay, qof waxay ku fiican tahay tan oo kale inuu samaysto markasta soo saara abuurka yararka, haddii uu beeraleyda kale ka iibiyo kala camal oo u baahan yahay ciid nadiif ah oo markasta raba inuu isticmaalo, qofkaas kale ayay ku fiican tahay inuu hawshan kala sadabgareysto. Dabcan sidoo kale hore ayaa u sheegay tan sababtoo ah kaartadan aad ayaan ugu celceliyay, aad ayay muhiim u tahay dadku inay ka faa'iidaystaan. Waddankeenna kale xilliga kulaylka saa'idka marka uu jiro ayaa la isticmaali karaa kaartadan oo soil solarization la yiraahdo, oo hore aan uga hadlay, oo qaybta naasiriga kaliya ayaa saa ugu habaysanaysaa, bacdana ku xiraysaa ilaa aad wax badan aad ka disho. Waxaa kaloo muhiim ah oo lagaa rabaa iyadana inaad weedska ama haramaha inaad ka dishid nursery bed-kii iyo xataa geedaha waaweyn, waa muhiim, cudurro iyo dhibaato ayay u keenaan, marka waa muhiim kuwaasna inaad ka dishid meesha oo aad ka saartid. Marka guud ahaan, markii nurserygaas aad rabtid inaad maamushid iyo cudurkan, waxaa muhiim ah inaad markasta joogtaysid oo isha aad ku haysid oo aad isbeddel aad fiirisid waxa ku dhacaya. Haddii geedo liita ay jiraan oo dhinac u daatay ay jiraan, inaad ka saartid meeshaas, sababtoo cudurkii si dhaqso ah ayuu kuwii kale ugu faafayaa. Marka kuwaas ka dhex bixi, biyahaas aad ku shubaysid ayaa geedihii kalena gaarsiinaya. Marka adoo taxadaraysid, saa dhibka u yaraysid, waa inaad ka saartaa meeshaas. Haddii marka hadhow markii aad abuurkii aad bannaanka rabtid inaad ku dugtid, haddii aad aragtid kuwa maaragtay xididkoodu uu isbedelay ama geedo liita oo aad aragto in xididkoodu uu wax khafiifa uu yahay, kuwaasoo kale iska duug ama gub iska tur, ha duugin, sababtoo ah cudurkii ayay sii faafinayaan. Kaartooyin kale oo la isticmaalo waxaa ka mid ah, markii aad aragtid cudurkan, haddii aad aragtid asagoo kugu soo bilaabanaya oo geedaha qaar soo galay, meelaha qaar soo galay, waxaa la sameeyaa ciidda ayaa waxaa loo ogolaadaa inay geedka agtiisa qalayl inay qalalaan, oo waxaa la sameeyaa biyihii ayaa la xadidaa oo la qalajiyaa. Dabcan qalajintaas mid oo geedkii wuxuu dhibayo ridiya lama rabo, laakiin inaad waxaa rabaa qalayl aad ka dhigtid oo aad yaraysid si cudurku u dhibkiisu u yaraado, sababtoo sida aan sheegnay biyaha tirada badan leh oo meesha dhex fadhiya ayuu ku noolaadaa oo geedkan wax ku gaarsiiya. Xakamaynta marka oo kiimikada ayaa jirta oo la isticmaalaa wadamo badan, oo kiimikadaas qaabab kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Ciidaha marka cudurkan uu ku badan yahay oo laga helo in la sameeyo marka treatmentigaas oo beertii la buufiyo oo inta la qaso biyo lagu qaso in lagu shubo, faa'iidooyin badan ayaa laga sheegaa oo loo isticmaalaa. Weliba beerta weyn intii loo isticmaali lahaa qaybta nurseriga lagu abuurayo kale in lagu shubo suntaas aad ayaa loo isticmaalaa wadamo badan. Laakiin maadaama waddankii daawooyin fara badan ay yaalin, anigiina hadda aanan joogin, ma dhihi karo daawo hebel soo qaata oo midaas ku kontrola, laakiin way jiraan daawooyin loo isticmaalo. Laakiin waxaa muhiim ah oo aad u fiican inaad isku ilaalisid cultural control-ka dhinacaas, inaad aad isticmaashid intaas sunta isku halay lahayd, qaybtaas kale awoodda saar oo kahortag samee adoo isticmaalaysid wax aan sun ahayn. Dabcan horaana u sheegnay oo haddii aad ku celceliso hal geed oo nuuc ah barbaroonigii oo kale, yaanyadii oo kale, hal neesari haddaad ku celceliso hal mar, cudurkii iyo dhibaatadii ayaa kugu badanaysa, kugu faafaysa. Marka sidaas darteed waa inaad kala wareejisaa oo crop rotation aad samaysaa si cudurkii uusan aad ugu badan meesha. Waxaa kaloo jira abuur treatment lagu soo sameeyey oo sun lasoo mariyey oo cudurrada qaar iyo cayayaanada qaar oo ciidda ku jira lagula dagaalamo. Laakiin dabcan
ciidada cudurka ku jira ayay ku xiran tahay. Qaarna waxbay ka qaadi karaan, qaarna waxba kama qaadi karaan. Marka haddii aad heshid kuwaas, waa isticmaali kartaa oo waxa laga yaabaa inay cudurkii ciidada ku jiray inay taasunta marsan oo wax ka faa'iidid. Waxaan rajaynayaa marka inaad video ka faa'iidaysateen. Intaa marka insha Allah video kala kulmi doono. Salaamu alaykum wa rahmatullah iyo beerasho wacan.